بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدوميها قبلك قدومية كحيقينك قدوميها دقمدة هرقيسة قودهان دنياياشا أسحابت أورهدا لما سياسيين تا كالدوين قودهان أمد ذاتك دقمدة قبلك مرودي تشيح وحان آدي آدو وحان بلغين ياساكو أي تاريخ تطاي سيديد يلا تنكي بشي ديسمبر إن قودهان لحيا لباتنكي قوبود لحيا فرتنكي قوبود يقبل كمرودي تشيح si toosa ay uga bilaabatay photo registration-kii ama diiwaangelinta codayaasha. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa komishanada gobolada iyo degmooyinka hawlwadeenada ciidamada qalabka sida kala duwan in dhammaan sidii loogu talagalay ay u bilaabatay diiwaangelintaasi oo inoo socon doonta goobaha qaar 15 qaarkoodna inoo socon doonta bil. Runtii way iska jirtaa sometime meelaha qaar qaarkood cillad yare farsamo, waynu la qabsanaynaa, waqti badan baan haysanaa. وحن آدي آد مركا وهم بليين يا ومن وعي يقولنا يا دتكو إنا السيد عي تاي السدي وانجليان لما أنت أنا عن شكو هذا برارو تشنو السوونا دقولنا بدالو إنا ندي وانجلين تا يو الدستوري جاء شرعي جاء أي نصيحة بسمع إنا جو عن وإيجين حسبيه وروحه سياسة كلا دوان ودي وانجلين تا كلي عن سيد دبعة وصحة أوجا وذا قريب قادون لو أنت دي وانجلين تا كنتي جودهان Soomaaliland oo dhan 6 gobol iyo 23 degmada doorasho si toos ah maanta uga wada bilaabatay. Waxaan aad iyo aad u leeyahay dadweynaha degan degmada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex oo runtii commission ahaan anigu aan ku qoranahay. Waxaan leeyahay si habsami leh diiwaangelinta u wada qaata shaqaalaha u soo dhaweeya, shaqaalaha ka hawlgelaya goobaha diiwaangelintana. Waxaan leeyahay dadweynaha sida ay u kala jilicsan yihiin, sida ay mataqaana u kala culus yihiin, sida ay wax qaar dhoolayaala jira, qaar dhagoolayaala jira, qaar mataqaana aad u liitaa jira. Waxaa la soo dhaweeya dadweynaheena si wanaagsanna u diiwaangeliya hadday update tahay iyo hadday photo registration cusub tahayba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Haddana waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha commissionka si uu markaa guddoomiyaha commissionka heer qaran saraakiisha kale komishanka heer qaran iyo heer gobol duqa caasimada madaxda ka socota xisbiyada baaxda saxafada maayar ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan saraakiisha kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan maanta waxa weeyaan oo ay bishu tahay 28 san wada ognaa waxay noo bilaabmay diiwaangelintii gobolka Maroodi Jeex diiwaangelintaasi saaka waxay uga bilaabatay si nabada dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay hawshuna si fiican bay u bilaabantay. Cillada yar baa jirta meelaha qaar xagga internetka iyo cillada yaroo kale, taana waxa weeyaan commissionka uu ku hawlan yahay oo dadka technicalka ah ee commissionka hawsha ku hawlan. Laakiin waxa weeyaan ciidamada booliiska iyo shaqaalaha commissionka ee goobaha ka shaqeynaya iyo waxa weeyaan dhammaan kuyuga dadweynuhuba si fiican bay u socdaan, si habsami u socda goobahan soo marno dhan hawsha si fiican bay uga socotaa. Dadka waxaan halkan baaq uga dhigayaa inay isdiiwaangeliyaan. 30 cisho ayaa meelaha qaar ooli doonaa maxaan ku lahaa registration-kaasi ama goobahaasi, meelaha qaarna waxa weeyaan 15 cisho. Muddo badan baan haysanaa. Waxaan odhan lahaa in dadku waa inay nidaamka iyo kuyuuga iyo ilaaliyaan maxaan ku dhahay nabadgelyada. Ilaa hadda waxa weeyaan goobahan soo marnayna si fiican bay wax u socdaan. Intaasun baan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa komishineerku sheegay, waxay noo farxada saaka in dhammaan goobihii diiwaangelinta codbixiyaashu inay si habsamiya oo wanaagsan noogu bilaabeen. Shacabka Hargeysa iyo guud ahaan Maroodi Jeexna waxay noogu baaqaynaa maalinta ugu horeysa cillado farsamo oo badan baa iska soo baxbaxa. Waxaan tiknoolajiyada la yidhaahdaana wax la isku halayn karo markasta maaha. Waxaa laga yaabaa internetku ama inuu slow mararka qaarkood inaga noqdo ama mararka qaarkood uu go'aba. Marka dadka reer Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa maadaama aynu 30 cisho haysano in lagu samro
oo goobaha hawshaasi ka socoto haday cilad ay timaado inta ay farsamayaqaanada iyo shaqaalaha commissionku ay cilad saarayaan computerada in loo samro la isu dul qaato ee koladii markaasi habsamiya oo wanaagsan oo nabada aanu goobayaanu soo marno inay si fiican uga socotay waxay shacabka Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka caasimada ku noolba aan ugu baaqaya sodonka cisho ee haystaan lixda subaxnimo ilaa lixda maqribnimo in qof kasta oo qaan gaaray intii ka dambeysay diiwaangelintii tan ka horreysay inuu isdiiwaangeliyo qofkii uu ka lumayna uu kaarkiisii dib maarata u codsado qofkii doonaya goobta inuu iska bedelay xaafaddii ka guurayna isna uu fursadan markaa ka faa'iidaysto waxaan rajaynayaa insha allah maadaama magaaladan ay tahay magaalada dadka ugu badan reer Soomaaliya ay ku nool yihiin in qof kastaaba xil iska saaro inuu maaragtay sababta mas-uuliyiintii qarankoo dhammi maalmahan door isdiiwaangelintu ay socoto mudnaanta shaqo loo siinayo waxa weeyaan codbixinta isdoorashada dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waa mustaqbalkeenna waa jiritaankeenna waa halka awoodda shacabku taallo qofka shacabkiina awooddiisa wuxuu ka faa'iidaystaa markan oo kale uu isdiiwaangeliyaa codbixiyu noqdaa qofku jecelyahayna wuu doortaa kuu nacayna codkiisu ka haystaa waa awoodda aan cidina kaa qaadi karin ee qofka shacabkii maamulka iyo maamulu samaynta dalkan uu ku leeyahay marka awoodda ha iska dayicin waa awoodda qurata eed ku leedahay madaxdu marka aad dooratay awood yeelataa laakiin adigu waxaad leedahay oo lagu siiya awoodda doorashada marka awoodda inaan la iska qaadin qof waliba inuu mas-uuliyadiisa saaro in laysu samro intay doontaba ha qaadatay inaad hubiso inaad kaarkaaga qaadato oo aad markaa codbixiyo noqoto waxaan ilaahay ka baryayaa dhammaan guud ahaan dalka oo dhan in ilaahay sidaasaaka nabadda inoogu bilaabay inay maaragtay nabad inoogu dhammaato dekor haddii saxaafadda oo dhammi hortaagan tahayna odayga caasimadana aan ahay waxaan si gaara baaq ugu dirayaa dadkeenna ku nool gobollada bariga oo doorashooyin badan aan isu diiwaangelin inay tan ismuujiyaan tiradooda dadkoodana ay muujiyaan isdiiwaangeliyaan si markaa matalaadii qarankan ay ku lahaayeen ay u helaan hadday tahay baarlamaan hadday tahay guurti hadday tahay mustaqbalka maaragtay dalkan dee cidii hogaamin lahayd gobollada bariga walaalada ee waxaan dalkan waa la wada leeyahay Soomaaliland baynu wada nahay danteenna ku jirta inaa u hagar baxdaan xilisa saartaan isdiiwaangelisaan oo maalin maalmaha ka mid a cududda dadka ee haysataan aad markaa xaqiina Soomaaliland kaga heshaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa salaaman tihiin maanta waa maalin qaran waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha anu maanta waxaan matalayaa saddexda xisbi qaranba task forceka ay commissionka ku leeyihiin xisbiyadu task force commissionka la shaqeeya oo lixabay leeyihiin lixdoodii qof lixda gobol baa la kala geeyey qof walibana halku joogo wuxuu ku matalayaa saddexda xisbi marka maanta gobolka maroodi jeex saddexda xisbiba aniga ayaa ku matalaya arrinta diiwaangelinta waana ujeedadu inaynu dadkeenna u sheegnay inay isdiiwaangeliyaan waanu soo wada marnay goobo badan oo degmooyinka Hargeysa ka mid a kuwo kalena waa ku soconaayo hadda ayaanu haddii la hayraa insha allah tagaynaa maalinta koowaad diiwaangelinaha waa caadi inay subaxda hore cilada yimaadaan inta qalabka iyo tiimka iyo wixiinu ma habaysna technologigeenu weli heer muu gaadhin marka ciladaha farsame ee yimaadana dadku waa inay u dulqaataan inaanay u fahmin in ujeedda ay ku jirto laakiin ay tahay uun keliyata cilad farsamo commissionkuna ay diyaariyeen run ahaantii tiim cilad saarista oo iyaguna goobaha oo dhan maraaya marka goobtii ciladi ku timaadaba commissionku ay diyaar u yihiin inay tagaan aynuuna riboot garayno oo loo sheego goobaha ay ciladdu ay ku timi waxaa kaloo maanta farxada in diiwaangelintan ay tahay tii koowaad ee meelo badan oo Soomaaliland oo aanay hore diiwaangelin uga dhicin oo ay boocana ka mid tahay oo runtii aan hambalyeynayo inay iyadana maanta haddii la hayraahdo insha allah ay ka dhacayso fariinteennu waa inay dadku isdiiwaangeliyaan waa maalin qaran isku duubnaadaan maalmaha noocan oo kalena waa maalmaha midnimada dadka laga shaqeeyay wada jirkooda aan isdiiwaangelino dadkoo dhammaa isdiiwaangeliyaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله
أما بعد دمان بلشد ريس سومالي لان وحا ساكا أواي تهي تاريخ ذو سديد يلواتن كي بيشي اللي بيطبناد لابكون يلوي يلواتن وحا فرحد وين نوعه إن أي كبل عضنتي دي بفرستي دي وانجلين تعود بحياشا إيه قرشي سنيد أو أي قوبيه يان لغو تلقى لنا الحمد لله أي كف أي كبل عضنتي وحا أنو مواطنين ريس سومالي لان لغو باقينا وأن فرعنا إن أي استوان جليان سي نبت جليا يحصلون كوتشتنا يسكو دوان جليان وحان فرعنا شغالها دمان كشغين يا قوبها يا كوميشن قو شغين يا إن إلاليان وتح جليان مواطنين تا استوان جلينا يا خاصة تتكوى يلكا يدتك باهيها قار كاقبا مواطنين تنا وحنو كعد سننا إلى إلاليان نظامك كنا قيب قاتان إلالينتا أمنيك قوبها إلالينتا النظامك يشقادة كسعطة أما كيوغا أقلان سي حوشو أي أفضلاتو أما شقادة قوبتا كسعطة أي أفضلاتو وحان آديا ذو مهد علينينا لما شغالها كشقين إيا قوبها وحانو آدي آدو قمهد علينا إنا إذا ماذا قرنك إيا كشقين إيا قوبها إيا كالدوان أيانو آدي آدو قمهد علينا إنا وهيق نواه إنا إلاليان نبت قليدا يأمنق أي سوغان وحانو كلو آدي آدو قمهد علينا إنا شركتها نغلا شقين إيا حريركا تليكومونيكيشنز دمان مواطنين ريس سومالي لان مانتا وحي هايستان فرصد اسكو ديوان جلسان فرصد داس او وقت بدن جهد بدن يا دقالة بدن بالقليي سيدي فرصد دا دستوري قاه ادوهين الهيدين وحانو اذا قعد سنة اينا ديس ديوان جلسان وحانان الهي ويدي سنة اين ديوان جلنتو اينا قد ماتو سيد نبضون وقروح بدن وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظر تيضا له عافمات بوحيك كوتاي بودر ميلس وحيكو بشارين اسا دقيق دعات يبودا اسكوتيرا اسكونا ديلتران هول ويد فلاور يضو كيلو كيلو يا يحرموين sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kilo iyo badh oo aad kaga reysato daqiiqdi la miisi jiray iyo 12 kilo ama half way dib bakhaarka kugu dhaw border ma haysaa